Raysal wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa degdeg ugu yeeray in ay Muqdisho ku soo laabato wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Qadare Maxamed Ducaale oo safar shaqo ku joogta magaalada Nairobi kadib markii ay wasiiradu ganacsigu ay soo saartay qoraal ay ku kala diraysay rugta ganacsiga Soomaaliya taasoo xiisad keesay. Raysal wasaaraha Khayre ayaa la sheegay inuu ka carooday talaabada ay wasiiradu ku baabiisay rugti ganacsiga iyadoo aan markii hore lagu soo wargelin xafiiska Raysal wasaaraha iyadoona wasiirada ganacsiga Qadare Maxamed Ducaale ay maanta ku soo wajahan tahay magaalada Muqdisho. Wasiirada ganacsiga ayaa maalin ka hor u baxday magaalada Nairobi intii aysan soo saarin qoraal ay ku kala dirtay rugta ganacsiga, waxaana talaabada ay qaaday wasiirada la sheegay in ay ku lug leedahay khilaaf u dhexeeya ganacsato iyo rag siyaasiyiin, iyadoo wasiirada iyo wasiirka xigeenka iyo wasiir dowlaha ay arrintaasi mowqif ka yihiin. Lama oga go'aanka uu qaadan doono Raysal wasaare Khayre iyadoo bishii Maaj ee sanadkan uu soo saaray wareegta uu ku soo aqoonsanayo rugta ganacsiga kadib markii dib loo doortay hoggaanka rugtaasi.